الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنو كسونا هاي قودهان إن كتش الرو بالكميدة أفرت بلود إلى هاي سبحانه وتعالى وحرميه وبش الله هذا محرم ورسولك عليه الصلاة والسلام وكما قعابين إتهاي شهر الله بش إلهي يدو بلهورد إلى هاي سبحانه وتعالى وليه هاي سيقار أبو رسولك عليه الصلاة والسلام وشهي بالإلهي إتهاي taasoo nuxurkeeda iyo macnaha ay xambaarsan tahay in ay tahay in bishaasi ay sharaf iyo karaamo gaar ah ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay ku leedahay. Waxyaabaha dadka muslimiinta loo sharciyeeyey ee bishan qiimaha badan ay kaga faa'iidaysan karaan waxaa ka mid ah bishan soomkeeda in la farabadiyo. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afdalu siyaami bacda ramadaana shahrullaahi almuxaram rawaahu muslim. صوم حو فضل بدن صوم كرمضان فرل كا مرك لغي يمادو صوم كلا صوم بشن الهي الى راهدو محرم وحسي قار رسولك عليه الصلاة والسلام ودي رجليي إن لا صوم مالين كتبنات بشن كميدا صام وأمر بسيامه سوري عبد الله بن عباس رسولك عليه الصلاة والسلام وصومي ضد كان وحو فري وكودي رجليي إن صومان علماء قاركود وحابي راهدان رمضان صوم كده انتان لواجبين صوم كعاشورا فرال بوهان جري مركا فرال نمدي باميش لغا ساري وحا هاردي سنة نمدي اي محمد عليه الصلاة والسلام مركو صوم يوم عاشورا ومالين كتبناد بيش محرم اهنا مالين كي الهي سبحانه وتعالى نبي الله موسى وكبد بادية فرعون يعل كيسة نبي موسى عليه الصلاة والسلام وصومي شكو نعمة وين الهي وقام هادنا قاية نبي محمد عليه الصلاة والسلام سيدا إنو شاقني وصومي سقو إساقونا كفر أحسن نعمة وين إلهي وسيي ولالكي نبي موسى وح رسولك اللقود وامالنا يهود وين إسو رسولك عليه الصلاة والسلام وحكود ذلك يهود ما دام يهين قوم لنصن وعرض إلهينا سبحانه وتعالى يقول عضي إنو خلافه وكدولاده ورسولك صحابة كور إلا إن عشت من قابل لا صمنا تاسع daan noolaado sanadka soo socda waxaan soomi doonaa maalinka sagaalad oo maalinka sagaalad iyo maalinka tobnaad baan isku dari doonaa sidaa in loo fasiro ay culimadu u badan yihiin oo maalinkii tobnaad iyo mucaashura soomkiisu waa halkiisii maalinka sagaaladna waan ka horeysiin doonaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sababta ugu weyn ee muuqata ee rasuulku maalinka sagaalad inuu ku darana uu niyiistay waxay tahay waa si uu yuhuud uga duwanaado sababo kalena way sheegaan culimadu sida in loo dadaalo soomka caashuura oo maalin laga horeysiyo maadaama ay dhici karto taariikhda inay wax ka khaldamaan. Rasuulkuna calayhi afdalu salaatu wataasliim soomka caashuura fadli weyn buu u sheegay oo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi soomu yowmi caashuura axtasibu cala allah an yukafira sana alatii qablahu. Soomka maalinka caashuura waxaan ilaahay subxaana watacaala kaga rajaynayaa inuu ilaahay qofka soome ee muslimka ugu dhaafo sanadkii tegay dembigiisa. Marka maadaama soomka maalintaasa uu fadli badan yahay taariikhdan ay dhici karta inay wax ka khaldamaan inuu qofku ka horeysiiyo maalinka sagaalaad ixtiyaad ahaan iyo dadaal ahaan taana culimada qaarkood way sheegeen. Waxaan intaa ku darayaa dadku alxamdulilah maanta in badan bay maqleen soomka caashuura iyo fadliga uu leeyahay waanay ku dadaalaan oo waddankeenu sidii rabadaan oo kale ayuu u ekaadaa maalmaha soomkoodu fadliga badan yahay sida yowmu caashuura iyo yowmu carafa. laakiin maanta waxaa jira oo inaan kelmaddan soo jeediyo sababa oo ah waxay dadku aada iyo aada noo soo weydiinayaan isna weydiinayaan khilaafka ka taagan sanadkan 1443 yowmu caashuura ma maalinka arbacada mise waa maalinka khamiista. Khilaafkaas waa khilaaf caalami ah. Waxaa la isku khilaafay bishii muxaram bishii ka horreysay ee dilxija waxay ku dhammaatay 1920 wadamada islaamka qaarkood waxay leeyihin 30 bay ku dhammaatay se sacuudiga oo kale maalinkii caashuura waxay ku wadaan iyagu maalinka khamiista maalinka arbacaduna waa maalinkii sagaalaad ee isna sunna ahayd in laga horreysiya ayay leeyihin. Wadamada qaarkood sida masar oo kale iyagu waxay ku wadaan inay 29 ku dhammaatay yowmu caashuura uu yahay maalinka arbacada maalinkii sagaalaadna maalinkan aynu ku jirno oo salaasada inuu yahay. Marka arrintaasoo kale marka ay dhacdo waxaa xal u noqonaya oo arrin ay hore uga hadleen culimada islaamku oo taawuus oo kale taabici buu ahaa saxaabadii rasuulka soo gaadhay
hadii markaa khilaaf uu dhaco oo maalinkii maalinku yahay layskuba khilaafo oo lagu wareero, waxay sheegeen in la soomo 3 maalmood oo xaaladeenan oo kale qofku inuu soomo 3da, 4da iyo 5ista. 4da iyo 5ista wuxuu u soomayaa dee ama 5istay noqonaysa cashuura ama 4day noqonaysa, 3dana wuxuu uga horreysiinayaa si maalinkii 9aad isagana aanu u seegin. Maalinkii 9aad 4da iyo 3da midkoodu muu noqonaya. Imaamu Axmed raximahullahu tacaala isaguna sidaasoo kale ayuu yidhi 3 maalmood qofku inuu soomo si uu shakigaba uga baxo. Maanta waa 3, qofkii markaa soomay 4da iyo 5istana inuu ku daro ayaynu kula talinaynaa. Haddaba 2 maalmood ee laysku khilaafsan yahay ay yihiin 4da iyo 5ista, qolana ay leeyihiin maalinkii fadliga badnaa waa 4da, qolana ay leeyihiin waa 5ista. Qofka aan 3da soomin oo maanta waxaynu kula talinaynaa inuu soomo maalinka 4da iyo 5ista. 4da iyo 5ista hadduu soomo, haddii yowmu cashuura uu 5ista noqdo, maalinkii 9aad iyo maalinkii 10aad bay inuu soomo bay noqonaysa. Haddii yowmu cashuura uu noqdo sa wadamada qaarkood ay ku wadaan maalinka 4adana, waxay noqonaysaa inuu soomay maalinkii cashuura ee fadliga badnaa iyo maalin ka dambeeya, oo labadii maqsuudba ay xaasileen soomkii cashuura iyo inuu yuhuuddiina khilaafay oo maalin kale uu ku daray maalinku ha kaba dambeeyabe. Marka qofka sooma 4da iyo 5ista waxaa la odhan karaa soomkii yowmu cashuura uu waafaqay isagu, waayo ama 4adu noqonayaa ama 5ista ayuu noqonayaa. Marka dadaalka caynkaas ayaan dadka muslimiinta ku dhiirigelinayaa inay 4da iyo 5istaba wada soomaan, qofkii 3da ku dareena kaba sii fiican si yowmu cashuura si la hubo qofku ugu waafaqo. Oo 2 maalmood ee laysku haystay hadduu wada soomo, waxay noqonaysaa inuu yowmu cashuura soomay, ka hore ha noqdo yowmu cashuura ama ka dambe ha noqdo. ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo sida khayrka iyo wanaagu uu ku jiro, iyo inuu inoo dami dhaafo innaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinta guud ahaan, kuwada nool iyo kuwada dhintayba. wallaahu aclam. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.